alxamdulillaah hadda waxaan ku sugannahay bariire maxaa la lahaayey cadowga iyo argagixisada al-shabaab oo shacabka ugu tirigalayaan inay laayaan soomaaliyeed waa ka xoreynay maxaa la lahaayey qaraxyo iyo waxyaalo badan oo ay rabeen inay fashiliyaan oo maxaa la ay ku qaraxiyaan shacabka soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan waan fashilinay qaarna maxaa la lahaayey inta badan waa soo bixnay inta badanna waa fashilinay howlgalkan weli wuu socdaa ilaa deegaano badan oo horleh oo shabeellada hoose ka tirsan waan xoreyn doonaa insha allah.